wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliya Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteelko qaar ka mid ah culimada waaweyn ee reer Soomaaliland iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha Ramadaan taasoo lagu tartamayay 30 jiis waxaana maalgelisay tartankani shirkadda Som Cable iyadoona loogu magacdaray tartankani murkiilaha shirkadda Som Cable Maxamed Oo Siciid waxaana fulinaysay tartankani muwaasasada Alkaram Qorin halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Som Cable Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub. Maanta waxaynu gunaanadeynaa xafladaynu furnay maalinta maalinteedii ama arbacadii dhoweyd ee ahayd tartankii qur-aanka ee ay qabatay shirkadda soo loogu magacdaray mulkiilaha kambaniga Maxamed Oo Siciid. Maanta tartankiibaa inoo soo gabagaboobay Ilaahay fadligii. Maanta waxaynu abaalmarinaynaa guulaystayaashii tartanka ka guulaystay. Tartanka annaga ujeedadiisu waxay nooga ahayd kor u qaadidda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, dhiirigelinta ardayda sida kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waa noo sharaf inaanu kambanigu iba furay tartanka Qur'aanka Kariimka. San horow sheegnay tartankani noqon maayo kii u dambeeyey ee sanadada dambe biidnillaahi tacaala kariim. Waxaan rajaynaynaa inaanu Soomaaliland wada gaadhsiino oo tartan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ardayda xufaada ahee joogta laga soo xulay uu noqdo. Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha muasasada Alkaram Xaaji Cabdullaahi Maxamuud Aadan iyo mayorka caasimadda Hargeysa iyo culimmadii waaweyneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani. Tartankani wuxuu dhex maray degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ardayda ku tartay tartantani 6 arday bay ahaayeen. Wareegii labaad waxay isku soo haray 20 arday, 20-kiina waxaa kasoo dhex baxay 5 arday oo iyaguna si gaar ah u guuleystay, iyagoo runtii la wada guuleystay. Waxaynu abaalmarin doonaa 5 arday, waxaynaan ka tegaynin 15-ka soo harayna in la karaameeyo iyagana. Musaabaqadan ujeedooyinkii laga lahaa waxay ahayd in kitaabka Ilaahay kor loo qaado siduu guddoomiye Cabdirasaaq sheegay, iyo in la dhiirigeliyo daayarta qur-aanka xifdisan. Badan bay soo gashaa lacagtu, laakiin dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Insha allahu tacaala tasahufkeedana sheekh maxaa sida laga bartay sheekh Maxamed Oo Siciid xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono, sida ugu horo waddanka marka loo taga meel halkaas ay wax ka dayacan yihiin uu aada ugu bixiyo. Aada baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan aynu aada uga salaamaynaa oonu gaar ahaan guddideedii xaaji Maxamed Oo Siciid oo dadku dee u yaqaanaan in Oo Siciid mubaashir baad ku fadhidaa, waad na daawanaysaa, kolley waa laga yaabaa. Waxaanu ku leenaa Ilaahay khayra kaa siiyo, jazaaka allahu khayran, camal jabbaara oo runtii wax ku oola oo mugiyo miisaan leh oo ummaddeenna wax u taraya oo dalkeenna wax u taraya oo ubadkeenna iyo da'yarteenna dhiiri gelinaya ayaad markaasi ku kacdood samaysay. Qur'aankan Ilaahay dad buu kor ugu qaadaya, qaarna dhulku ku geynaya, hoos bay u dhacayaan. Inaan dhammaanteen ka wada qayb galo, mid macallina, mid ardaya, waalid, madax, shacbi, ganacsato, culimo, inaan ka wada qayb galo oo aynu galo inaynu galo qolada Ilaahay kor ugu qaadayo danteenna ku jirta aakhiro iyo ta adduunyaba. Waxaynu markaa anigu talahaan ku soo jeedin lahaa tartankani inuu noqdo tartankii maroodi jeex, waayo dadka ugu badan dalku halkani jooga. Waxaan ka rajaynayaa markaa fadhigan aan fadhinaa inuu kaas inuu bilow inuu u noqdo tujaartii waddanka xaaji inaa Siciid uu matalayo oo shirkadiisa aynu fadhinno, iyo diinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culammadii oo isla afgarta ubadma soo saarnaa diintoodu ka dhisan tahay, caqiidadu ka dhisan tahay, akhlaaqoodu ka dhisan tahay, oo beritoola aan ugu talagalno hoggaankii waddanka dadkii noqon lahaa. Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Ilaahay inuu waafajiyey Maxamed Oo Siciid saaxiibkeen, walaalkeen, inuu qayb ka siiyo maalkiisa, inuu ku cizeeyo, kor ugu qaado oo ku sharfo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, si isagu u noqdo qof sharfan. Waayo wax sharafta leh markaad ka shaqayso adna waad sharfan tahay. Ugu dambeyna halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan oo ka mid ah kitaabka Qur'aanka
أبال مرين لعقيد يادكي دكال دواني شركة دسوم كيبل بحسي لغوك دون سيار ددي كالما هوركا قشي ترتن كري اسمان أحمد اسمان سابتي في هرقيسا